magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa si weyn maanta looga ciiday iyadoo dadka reer muqdisho ay isku soo baxeen wadooyinka magaalada taasoo ay tahniyad iyo salaan isla dhaxmareen ugu horeen wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dawladda federaalka soomaaliya saciid jaamac ali qorsheel ayaa hambalyo u diray ummada soomaaliyeed marka hore waxaan rabaa halkan inaan salaadii oo farxadda ahayd oo maalinta ciidda inaan ummada soomaaliyeed meel joogaan inaan iraaho ciid wanaagsan waxaan leeyahay ilaahay abaarta iyo dhibaatada jirta ilaahay culayska hanaga kor qaado waddanka dhibaato xoog laa jirta lakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inuu gugay curtay marka ilaahay raxmadda haynoo sii wado markaasay ay noqon kartaa farxadda ciidda inay xoog badan tahay waayo keligeen inayn iska maaratay ciidno magaalooyinka ummaddii kaleetana ay aad u yara baabaasan tahay xoogaa culays baa jira tan kalena tan dowladnimadna waxaan leenahay ilaahay uu maaragtay kolle qaybtii hore baarlamaankuna waa uun si fiican bay u dhacday inta dambena waxaan leenahay inay si fiican u dhacdaan ilaahay ka rajaynaynaa ummadda soomaalidna ay ku diirsato dhammaan marka waxaan leeyahay soomaali meelay joogtaba iyo qoyskayga iyo bahda sportiska iyo dhammaan xarunta talasoo jeedinta meelay joogaanba tiktang waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan sidaa iyo waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ciidan ciiddeeda in ilaahay inuu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna oo kulligeen aynu maaragtay soomaaliya nabad ay tahay barwaaqo ay tahay ilaahayna maskaxda ummadda isku soo cesho waxa dhex yaala ilaahay burcad uu mariyo inta ay naga xanuunsanaysa ilaahay caafimaad ina siiyo intii dhammateena ilaahay naxariista jannada ku waraabiyo dagaaladan culaysyadan badan oo jirana ilaahay si inuu uga dhammeeyo marka wax kale odhan maayo waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhanka kale shacabka iyo dadweynihii kale ee soomaaliyeed ayaan la dhexqaadnay codbaahiyaha Somnius TV si aan u weydiino farxaddooda maalinkan ciidda bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam dhammaan ummadda soomaaliyeed ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay kulli caam antu bikhayr waxaan si gaar a u salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waalidiinta ehelada iyo qaraabada meel kastoo ay kala joogaan waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala wana soo gaadhsiiyey ciidulfitri si wanaagsan farxad leh waxaan idiin rajaynayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in ilaahay idinku gaadhsiiyo wabillaahi towfiiq ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhammaan soomaalida meel walba joogto mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak somali news t v news somali news waa salaamayaa ciid wanaagsan waxaan aad u salaamayaa golaha wasiirada ciid wanaagsan waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta adduunka meelay joogaan gaar ahaan inta af soomaaliya ku hadasha goobahooda iyo meel kasta dibadda iyo dalkaba waxaan leeyahay hambalyo ciidulfitriga waxaan kaloon u xamdinaqaynaa ilaahay subxaana qaadiraha inuu noo aqbalay noo ogolaaday inaan si nabada ku ciidno maalinta ciidulfitriga anagoo si nabad ah gaar ahaan muqdishaan jooga anu waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaalka aniga aan dhalay iyo waxay sii dhaleen dhammaan caruurtayda oo kala jooga muqdisho hargeysa norway kala jooga turkiga waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaam aabo allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd awalan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee reer soomaali weyn oo meel walba maanta ka ciideyso farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciiday
maalin khilaaf lahayn oo 30kii bishii la kaamilay ay ku ciideen waa ma ilaahay mahadis ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkii 30kii bari aan soo wadnay ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ajirkeedana la siiyo waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan hambal iyo meel kasta joogtaan kulli caam wa antum bikhayr waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baryayaa maadaama sanadkaani barwaaqo aan helnay roobna noo bilaaday alxamdulilah sanadkan sanadkiisa inuu ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash kulli caam wa antum bikhayr guud ahaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynayaa ciidulfitriga ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii ducadii soonkii sadaqadii dhammaan ha naga aqbalo kulli caam wa antum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ciid mubaarak waxaan idinka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed qof soo soomay soddonka soonka ah waxaa leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr anigoo ah ducaale axmed bashiir waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday adan maxamed hiirad aabahay macaan axmed bashiir ducaale sunaax bashiir ducaale waxaan leeyahay iyo walaalahay dhammaantood asxaabteyda waxaan leeyahay ciid mubaarak maal ciideyn insha allaahu ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ilaahay khayrkeedana siiya bishii rabaane fadliga badan inaan soo dhaafnay kulligeen ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu ilaahay khayrkeeda jannada waraabiyo ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan dal iyo dibadba waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa khaasatan bulshoweynta ku dhaqan muqdisho waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo waxaan kaloo ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay inaga aqbalo acmaashi wanaagsan oo aan soo samaynaynay 30 maalmood aan soo soomnay waxaan leeyahay dhammaan ummadda meel walba ay joogaan farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada ciida maxamed cabdisomnius tv muqdisho